Abdirahman Ahmed Ali, hogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka wacid oo maanta warfidiyeenada kula hadlay magaalada Burco ayaa beeniyay hadal magaciisa loo adeegsaday oo laga sii daayay warbaahinta qaranka. Waxaanu Abdirahman Ahmed Ali eeda u jeediyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Ismaan Saxardiid Cadaani. Waxaanu hadafka aan u qabtay shirkad jiraayd oo ah inaan halkan ka cadeeyo been abuur uu iga sameeyay wasaaradda warfaafinta gaar ahaan Radio Hargeysa oo shalay warkii galabnimo la igu soo daray aniga oo hadlaya oo leh nin hadlaya oo leh waxaan ahay xogeyaha arrimaha gudaha magacaygana sheeganaya oo amaanaya wasiirada iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya dowladda Soomaaliland oo dhaleecaynaya madaxda kale ee asxaabta mucaaradka qayb ka mid ah gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Xirsi. Awalan talaabadii koowaad aan qaaday waxay ahayd inaan la xiriiro ninkii wariyaha warka soo geliyay. Wariyuhu wixii markii aan waxba ka fahmi waayey waxaan la hadlay agaasimihii wararka ee Radio Hargeysa. Agaasimihii raajicis badan oon jawaab ka sugay kabacdi waxay iga soo baxday arrintaasi tahay amar ka sarreeya xagga wasaaradda kaga yimi. Fiidiyogu la soo been abuuray na loo keenay codka laga sameeyey. Markii aan helay fiidiyogii waxaan arkay inaanu ahayn qofkan qof dee isaga codka laga sameeyey aan suuxda ku talagelin magacaygana sheegan teetalkaygana sheegan laakiin ugu sameysan codka soo qaateen. Halka waxay iga caddaatay inay tahay arrin wasiirku u bareeray mana aha wuxuu wasiirka maanta ku cusubay hareen ogeyn uu wasiirku uma daadhan ee qaranka uga sameeyey oo war uga dhigay website yaro reerkoodu leeyahay cod uu ka soo qaaday inay reerkoodi ku yiri oo weyga marna barnaamij loo nagu dhigay marna nooga dhigay. Soomaadu waxay ku maamahdaa waraabaha hooyadii cunay habariirtii uma nagaado ninka ka xishoon waayey inaan ka helay ilmaadirkii inay website-ka wax kaga sheegay inuu u dulqaato oo mas-uuliyadda ugu dulqaato oo talimada ugu dulqaato waxay la taaniga inaanu idaahayna wax doonay iga sameynayo. Wasiir Cadaani waxa weeye siduu golaha wasiirada ku soo galay anigu waan garanayaayo wasiir dowladda maalida markii laga dhigay madaxweynaha shan bilood buu ka bariyey madaxweynaha qarashkayga isu qabee in magacaaba inta talasa maanta marka kii wasiir laga dhigo ee waliba wasiirka warfaafinta laga dhigo waxa ka muuqatay inay wasiir ay cid la-aanta haysa iyo siyaasiyiin xumanta haysa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye. Anigu laygama baran inaan nin aan mucaarad ku ahay oonu arkay inay ummadda baabiinayaan oo boobayaan ama safiir ha noqdo ama wasiir ha noqdo inaan ammaano dhaqan layga bartay maaha inaan madaxda aflagaadeeyo oo aan aflagaadoodo meel kastaa maxaafidna laygama baranin laygumana barbaarin iga aflagaado xirsina aniga igama geeyo cay isaga iyo qeyrkii toona mana cayo xirsi anigu hal eed baan u hayaayo eedda aan u hayaa waxa weeye inuu Cadaani iyo noociisa jaan siiyey oo uu fursadda siiyey u baneeyey halkii uu ku jiray ee uu kaga baagnaa intaas aanu dhalin waxaan xirsi anigu dhalin u hayaa aan ku dhalilayaa jaaniska uu siiyey Cadaani iyo noociisa. Si kastaba haatee waa markii ugu horreysay oo mas-uul ka mid ah xisbiga cadaalad iyo daryeelka wacid uu iska difaaco eeda uga yimi warbaahinta qaranka Soomaaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho.